fardaha waxa halkay ka bilaabatay baddu biyaha nadiin muuqdana ma aha kuwii roobka waa biyo dhanaan oo guuyo jiilaal ka imanaya dhulka hoostiisa halkan dhamaan waxa ka muuqda astaamihii badda sida milixdii dheelkii iyo dhir ka mid ah kuwa ka baxa xeebaha badaha kaftan iyo kurgal ayaad ku daawan doontaan xogta sheegaysa baddan mustaqbalka dilaacaysa magaalada Boorame iyo in haddii baddan uu shumowdo mustaqbalka laga kireyn karo shirkadda DP World kaftanka sheegaya in haddii baddan ay dilaacday beesha samaro noqonaysa kaluun magaalada Boorame ahayd oo la soo baxday mucjisad aad u xoogan waxaan ogeyn Boorama oo buuraha dahab isku bedelayna markaasina dadka oo dhan intee u yaaceen ay buuraha faqanayeen dahabkan ka soo duuranayeen maanta waxaan arkaynaa Boorama oo iyadana bad isku bedelaysa qayb ka mid ah hadeeba guud ahaanba magaalada aysan baddaasi aysan wada saamin markaan saas ku leeyahay dhici karta in la yaaban tahay oo magaalada dhan sidee bay bad ku noqon doonta muqaalkan ayaad ku ogaan doontaa muqaalkii shargareeya asxaabtiinana la wadaag magaalada Boorama ee gobolka Awdo waxaan wada ogeyn in dhowr bilood ka hor in uu soo baxay in buuraha qaar in ay noqdeen dahab markaasina dadkii magaalada dhantay yaaceen ay ka dhuranayeen oo dumar iyo rag iyo caruurba ciroole dhammaan inay magaalada halkaasi inay wada jireen magaalada dhanna halkaasi ay ka guranaysay muxuu ahaa waxay u baahnaayeen oo dhammaan oo dahab iyo wixii maanta waxaan arkaynaa iyadana meelo ka mid ah magaalada waxaa 2017kii ka dilaacay may 2017kii say inoo sheegeen khubarada ama dadkii madaxa ay soo gudbinayay magaalada dhexdeeda meel balli ah oo markaad dhadhamiso biyihiisu waa dhanaan markaad dhex socoto gidaarada guryahana dhammaan waxaa arkaysaa mataqaanaa milixdii badda inay saaran tahay midabka biyaha waa biyihii badda wax ay kaga duwayeen mataqaanaa malaha mid ka mid ah dadka deegaanka oo arrintan aad mataqaanaa u ogaa isla markaasina in badan toddobaatan wax ilaahay hadda mataqaanaa ay joogay waxa uu sheegay meeshan in dhul iska caadi ah inay ahaan jirtay wax biyo ahayn aysan lahayn marka uu horreysay laakiin uu jiray vulkaanooyin magaalada laga dareemi jiray marka qaar dhul gariir yar oo iskanina mataqaanaa soconayo laakiin maalmaha kadib intuu wax yar inuu socday kadibna mataqaanaa uu yiri dhulkii mataqaanaa neefsasid uu neefsanayay iyo meeshan mataqaanaa yay dilaacday oo biyaha ay kasoo burqadeen maalinkaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu yiri wax ilaahay dhul gariir ah maanan dareemin laakiin waxaa la sheegay dadka deriska la ah amaba ogaa amaba dadkii booskooda meeshan ay ahayd inay sheegeen in dhul caadi ah dhulka mataqaanaa uu ahaa oo la degana maantana xataa gurihii u dhowaa la degi la'yahay weli waxay muujiyeen cabsi xooggan oo ay sheegeen dhaheen waxaan cabsi ka qabnaa in biyahan isaga ah inay soo bataan amaba hal mar in soo burqadaan isla markaasina ay gebi ahaanba inay la wareegto magaalada oo dhan gaar ahaan dhulka hadda mataqaanaa biyahaasi ay ku fadhiyaan waxaa kale ay sii raaciyeen in xaafadaha magaalada markii suuriga la qoday ama musqusha ninba siba u yaqaanaa markii la qodayo in markii dhowr mitir lasii marayaba in biyo dhana ah in mataqaanaa loo tagayo taasi oo ku tusinayso in badda halkan inay ka dhowdahay isla markaasina dhici karta in waayaha soo socdo in Boorama oo dhan inay mataqaanaa bad isku bedesho isla markaasina dekedaha ay noqoto oo xaaladaasi mataqaanaa xaalad adag wey haddaba Soomaaliland maxaa laga rabay xukuumadda iyo dadka laga soo doorto deegaankaasi in arrimahan markii ay arkeen in khubaro loo xilsaaro la baaro oo mataqaanaa arrintan iyada ah wax la dheylasan kara maaha dhici karta hal mar in mataqaanaa uu isbedelo isla markaasina dadka mataqaanaa ay ku dhibaatoodaan sayn u dhicin waxaa la rabay dowladda in arrintan ee dad khubro ah ay u xilsaarto la fiiriyo mustaqbalka ilaa inta in la-eg ayay mataqaanaa biyahan iyo saameyn ku yeelan doonta ma biyo saameyn yeelan doona u egeyn mise ma ahan adduunku u hormaray waa la ogyahay wax kasta mataqaanaa waa la garanayaa in la fiiriyo mataqaanaa ahayd laakiin ilaa hadda wax tilaabo ah oo la qaaday arrintaasi ma jirta sida dadka deegaankaba ay ka dhawaajinayeen waxaa kale iyadana mataqaanaa meesha ku jiray arrintan iyada ah in wadamo badan oon ognahay in dhul dhan oo iska ahan jir dhul iska saxaro ah ama dhul iska bannaan oo maantana badweyn ah in mataqaanaa inay jiraan adduunka waa la ogyahay wey dhulka vulkaanada mataqaanaa uu ku badan yahay inay hal mar ay isbedelaan oo dhulkii tuu neefsado mataqaanaa biyo badan ay kasoo baxaan way dhacdaa tii tu lamide in midanna ay tahay baa laga yaabaa hadda inanka barnaamijkan inoo waday qaab kharaaxo ahaan ayuu noogu soo gudbiyey iyo qaab haddana ah in arrintan ay dhacday dhibaatana mataqaanaa ay keeni karto isagoo dhahayay
waxa dhici karta in samarroon oo dhan ay noqdaan malaay adigana aad noqoto ayn casaanyo iyo wax la mid ah ma taqaan ay ku madadaalinay ee qaab qosol iyo qaraaxo ahaan laakiin waxa qosol iyo qaraaxo kaliya ma taqaan arintan ayda kuma koobnaan karto waayo way ka weyn tahay musiibo xoogan oo ma taqaan soo socoto yaa la doonayaa ma taqaan in laga hortago oo arintan ma taqaan hordhaan ay u noqon karta waxa la doonayaa jiilka soo socdo iyo weli dad badan oo ma taqaan hadda ku nool meesha in naftooda la badbaadiyo ma taqaan loo baahan yahay waxaana lagu badbaadin karaa waxa weeye waa in meesha ayada ay khubaro loo helo baaritaan caalami ah lagu sameeyo la ogaado ilaa meeqasana ayay ma taqaan qaadan kartaa in biyahan ay si toos ah banaanka u imaadaan ma dhici kartaa inay biyahan inay dib u noqdaan ma yihiin biyo badeed ama ma taqaan dhanaanka iyo baakiska ay yihiin waxyaab badan ma taqaan in la fiiriyo kadib wixii usoo baxo loo sheego bulshada oo la yiraahdo intaasoo qarni kadib isaa noqon karta intaasoo sano kadib isaa noqon karta ama biyaha ma taqaan way iska noqonayaan iyo qaabkaas ay ma taqaan ku imaadeen khubarada caalamiga marka loo xilsaaro waa la garanayaa markii hadda dekada laga hadlayo kale dib baa laga gaday kan baa la sameeyey waa meel habaysan wey marka maxaa loo diidan yahay marka meeshii dadka ay ku noolaayeen shacab loogu badbaadin lahaa naftooda in arrintan oo kale la sameeyo in khubar loo soo kirayo in waan ognahay dadka ma taqaan shacabka iyo weliba dowladda lacag badan ma taqaan meesha ma jirto laakiin mustaqbal dadeed baa ma taqaan arrintan yaa ku jirta oo la badbaadinaya waxaana lagu badbaadin karaa waxaa weeye in halkaasi baaritaan caalami ah lagu sameeyo buurihii aan arkayna iyagana ma taqaan dahabka badan ka jiray iyaga laftooda waxay u baahan yihiin in iyana baaritaanna iyana lagu sameeyo haddii arrimahaasi ay sax yihiin inay dowladda ay gacanta ay ku dhigto isla markaasina shacabka laftooda ma taqaan loo soo celiyo waxoodii maadaama dadka dhulka degana ay yihiin iyaga laftooda baasadeed ma taqaan dadka deegaanka iyay ku yeelanayaan wixii kalena ma taqaan dowladda ayaa maamulaysa khayraadka dhulka waa sida saxda ah oo adduunka dhanba ka jirto la wada og yahayna marka waxaad garan kartaa hadda ama dareemi kartaa in boorama in ay noqonayso awl waxaan ku naqaanay hooyiga aqoonta laakiin haddana hooyiga daymanka ayay ma taqaan isku bedelaysaa oo daymankii baa haddana tuuran waxaa tuuran baddi baa ka dilaacaysa gudaheeda marka reer boorama waxaan umaleyn in ma taqaan ay nasiib badan inay leeyihiin marka idinka laftiina iska jira reer boorama aqoon badan bay leeyihiine waa in iyaga laftooda ay khubara ay u xilsaartaan waa mahadsantihiin muuqaalka sii shargaraya asxaabtiinana la wadaag markaasi daraasad aan sameynay 2016-kii waxaan ku ogaanay inay boorama intaasoo milyan oo sano ka hor ay badhaanaysay waxaan tegnay meelo fara badan sida cabuud oo kale derimacaan oo kale waan tegnay dhagaxaanta badda laga helo ayaa boorama laga helaa marka waxaa laga yaaba biyaha nimka socdee nadiiftahay bad bay haanjirto badduna way kuurtaa wayna soo noqotaa waxaa laga yaabaa inay soo noqoto ay bad noqon karto waay biyaha intan socda ee meel ay ka imeyneen aynay jirin weliba nadiiftaa waxayna leedahay calaamadihii badda sida iminka milixdiyo kale way ma jiraan hay-ado kale oo iyagu caalamiya ama localba ha ahaan oo cilmi baaris madax bannaan ku sameeyey halkan marka laga yimaado sheekooyinka suuqa ku jira ama hay-ado noocaasoo intay idin yimaadeen ee baaray ama aad xog ka haysaa madogtay ma jira may wax hay-adii oo wax baadhay oon xog hayaa ma jirto walaa halisteedana way leedahay marka hoo degaya su-aal kaftanan ku weydiinaya waxaa la sheegay inay halkani mustaqbalka noqon doonto bad beesha samaroon ay noqon doonto kaluun marka waxay sawirmay adigoo casaybadeeda arrinkaas sawir wallahi waa halis waxaa ka baqayaa iyadoo la hurdo lagu soo kacayoga meesha aan jirigooda bad ah.